barasaabka cusub ee gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indabalac ayaa maanta xafiiskiisa kulan ballaaran kula qaatay cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay u wada jaan qaadi lahaayeen barasaabka cusub ee gobolka Saraar iyo cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkani, iyo waliba sidii ay si midaysan oo wada jir ah maamulka gobolka Saraar iyo baxda cuqaasha gobolku ay wada shaqeyn lahaayeen adkeynta nabadgelyada ee gobolka Saraar. Ugu dambeyntii barasaabka cusub ee gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa warbaahinta qaranka uga xog waramay kulankan ballaaran ee maanta la qaatay waxgaradka gobolkani. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Ilaahay baa mahad subhanahu wa ta'ala maanta oo ay bishu tahay 18 bishii 7 2020 waxaynu xafiiskii gobolka Saraar runtii ku qabanay shir aanu isugu nimid haddii ay noqon lahayd xildhibaanadii qayb ka mid ah, haddii ay noqon lahayd cuqaashii, haddii ay noqon lahayd odayaashii iyo waxgaradkii iyo dheergaradkii bulshada kala duwan ee runtii ku nool Caynaba iyo gobolka Saraar intii ka joogtay baan maanta halkan shir ballaaran ku wada yeelanay. Runtii shirkaasi wuxuu daaranaa laba arrimood buu daaranaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa isbarasho runtii aanu isbaranaynay odayaasha deegaankan oo runtii si mugle iyo qadarin iyo magaraysa karaamale runtii uga soo qayb galay. Qodobka labaad ee kale wuxuu ahaa in aanu isxoogaal wareysano waxyaalaha ka jira gobolkan sidii xagga horumarka iyo nabadgelyada runtii iyo arrimaha kale bulshada runtii loo horumarin lahaa ayaanu maanta shirkan ku wada yeelanay. Runtii shirkaasina waxa ka hadlay rag wada mudakara oo runtii wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii magaranaysa dee horumar iyo wixii wanaag iyo dee magaranaysa dee horumarna laga wada hadlayay. aad iyo aad baan runtii uga wada mahad celinayaa ka soo qaybgalka iyo magaranaysa shirka ballaaran ee ay odayaashu maanta aan halkan ku wada yeelanay. qof kasta iyo mas'uul kastaana runtii wixii ku hadlay taladiisii iyo wax sheegmadiisii runtii aniguna waan weeleeyay. aniguna waxaan uga waramay wixii hawl inoo taalay inaynu gacmaha is wada qabsano inagoo reer Saraareeda oo aynu bulshadoo dhan gacmaha inagoo midaysan aynu is qabsano wixii horumar ah wixii nabadgelyada aana dee dhinac looga soo wada jeesto wixii horumarana runtii iyadana runtii laga wada qayb qaato oo aynu gacmaha is qabsano ayaynu ilaahay ka rajaynaynaa. shirkaasna waxaan jecelahay inuu ahaa barbilow wanaagsan wixii intaa ka dambeeyana aynu shaqooyinkeennii kale ee shaqa maamulka ahayd aynu u kuurgeli doono. aad iyo aad baan dhammaan intii ka soo qayb gashay uga mahad celinayaa. ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in ilaahay nabadgelyada iyo nimcada iyo horumarka runtii gobolka ka socda aynu runtii ilaahay inagu simo ayaan ilaahay ka rajaynayaa. Jaamac Boodacde, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Caynaba.